ii wuxuu ilaahay nagu guuleeyey dad qalbi xaadhan oo danta qaranka eegaya odaytinimo muujiyey muujiyey runtii isku duubnaan muujiyey inay fahmeen micnaha mas-uuliyadda loo saaray intii hawshaanu wadnay muddadaa kooban wax khilaafoo dhexdeeda ka dhacay ama qadaf qofeed oon iskula kacnay may jirin waxaan jeclahay inaan iyagana bartan uga mahadnaqo ku-xigeenka xogeeyaha guud oo waaya aragnimo fara badan iyo khibrad nala wadaagayay oo nagu kaabayey laba sharciyaqaan oo aada u qiimo badan oo gooluhu soo xulay cabdiraxmaan hirad baan si gaara isna usii xusayaa intaa kadib oo dibaac ka geli mayno waanu soo dejinay oo xeerka gudihiisaba ku qoran tahay waxyaabahaan isleeyahay si wanaagsan baydun u dhigteen waxaa ka mid a awoodaha golaha awoodaha golaha umaanu eegin xukuumadada joogta iyo tuu iman doonta laakiin muujinta haybadda golaha iyo awooddu dastuurku siiyey inaan la jafin wax lagu dara mooyaane iyada meel baanu saarnay qodobada kale ku jira waxaa ka mid ah doorashadii maalintii dhowotoole shirgudoonka farsamo ahaan iyo sharci ahaan khaladadii ku jiray in iyadana dib aanu u eegnay oo aanu si fiican qodobkaana u faahfaahinay waxaa iyaduna ka mid ah xasaanadda xildhibaanada ay huwan yihiin ilaalinteeda dastuurku u damaanad qaaday in iyadana sideedii aanu ku daynay maadaama qodob dastuuriya uu yahay si ay u muuqatuun haybadda xildhibaanku inaanu iyadana wax kusii kordhinay waxaan isleeyahay si kooban xeroosaadkan wuxuu noqon doonaa xeroosaad mushkiladda shanteenna sanno kadib ka abuurmi lahayd goolaha habdoorashadiisa dambe iyo habmaamulkiisaba wax badan ka badbaadin doona oo khilaaf saari doona oo hanaan sharci oo qiimo badan horseedi doona marka deed si dhiibliya u geli mayno oo idin akhrin mayno laakiin dee waaba la haylidgareeyey qodobada kaabista iyo waxkabedelka aanu ku samaynay ansixinta iyo ogolaanshuhuna oo wax sharcigu idinkaidiin siinayo marka wuxun baan isleeyahay waxaan ku ururinay intii ugu habooneyd waanan u mahadnaqayaa qolada shirgudoonku intii hawshaanu wadnay wax faragelinana nagumay samaynin noomay iman guddi madax banaanideeda ay dhowreen baanu ahayn intaras iyagu ay leeyihiin saddexda odayee shirgudoonkii ifarxita telefon nagalamay hadal iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin si ay u dhowreen madax banaanidii guddida mar labaad iyo mar saddexaadba ma wada magac dhabi karayo odayaasha shaqadaan isku barannay goolahana waxaan ka rajaynayaa wanaagaana dhex maray 15-keega iyo horumarka goolahan u horseednay inay naga daba qaadan doonaan oo horumar waara qaranka aanu gaarsiin doono aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsantihiin radio goolba wasalaamu calaykum xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoontkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoontkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group